أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحل إيغا توريا وح فيسبوك الله إيغا توريا waxa weeyaan ina aamuso waxa la iiga tuuraya facebook weynan aamuso laakin wallahi oo billahi oo tallaah inaan aamuseynin wallahi oo billahi oo tallaah inaan ragow aamuseynin inaan faarax inkiyo aamuseynin filiyadi kaano inaan aamuseynin runtaan idin sheegayay I have a right and I am freedom to speech. We need to speech what is going on, guys. Somali people, you have to stop. You have to stop. Where baan noo xiran oo waran baan nagu taagan oo walwal baan la dilay oo wadnahaana gariiraaya oo waa waraydaan guraynaa weligiinba meeshaan iga tuura wallaahi oo billaahi oo tallaahi heedhe in aanan mataqaanaayeeto inaanan aamusaynin. Sababtaan u aamusayn waxa weeye women right. Children right, child right, iyo women right. Intaan adduunka saarnahay suxulkay xabaal ka koreeyo faarix inkiyo wadaad inkiyo istubiroo dhano been makuu sheegayo I can speak and I'm living in United States. One day, one night adduunkay ogaanayo all the world bay ogaanayo abuse baan nagu haysan. Stop abuse. Somali people, stop abuse. Somali men, stop abuse. Stop. I need the talk. I want freedom to speak. This is my Facebook. And this is my life. And this is, I can speak. Like what I did say. Women know. waxaan idiin sheegayaa adduunka gabdhaha wax bedelay. Aad maqlayseen taariikhahooda waa in la idiin soo aruuriyaa. Maxay ku dhaheen waa loo dhintaa haddaad rabtid inaad xorriyad heshid, waa loo dhintaa. Ma fahante? Yah, waa loo dhintaa. So waxaan kuu sheegayaa ninow, inta jeeraad iga tuurta waa ii qaysaasan tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanan aamusaynin adduunka intaan saarnahay, xayaadka intaan saarnahay, inaanan ms anigoo aamusaynin baan kuu sheegay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa yah, tuugo maleegaale, waxaan kuu sheegayaa anaa afkayga iskale waan hadlayaa, nimankuna ma xukumi karaan, adeer choice baan leenahay, waa isqaawinaynaa, maryahaan dhiganaynaa, guntimaan xiranaynaa, weer baan xiranaynaa, wadnahaana go'an, wadnahaadna goyseen, wadnuhu idin go'iye, wadnahaadna jarteen, wadnuhu idin go'iye. Waxay rabaan codkaaga inay daboolaan, waxay rabaan ceebtay kugu sameeyeen inay qariyaan, waxay rabaan maxkamadday ku geeyaan maxkamad dulmi ah inay ku waxeeyaan, waxay rabaan inay sheergareeya barnaamijka naago waran jinaan la idinku taag waxma barataan oo ma wax ma fahantaan, sheergareeya nayaara barnaamijyada oo naag walbay naagtaa taqaanin naayaa ku waxee nin uma baahnin innagaa isdhegaysanayne naayaara maxaa ragga uga baqdaan naa maxaa ragga uga baqdaan naa maxaa wadnaha idin gooyey waran jinaan la idinku taag oo wiilasha alla idinka qaad maxaa wiilka kugu taraya wiilka bri gabar buu inta guursado bri abuseyaay maxaa wiil kugu taraya wiil aad ka baqaysid naa ninaad ka baqaysid wiil aad ka baqaysid buu dhalaaya muxuu kuu dhalayaayo kale naa maxaa ragga uga baqdaan naa guntiga dhiisha ka dhigta naa xargaha xirxirta naa tobantobanka shilinakaa ku guntaday halkaas naa weer xirta naa halkaha idinka laalaado naa noo kufsi noo gudniin naa noo abuse naa no harassment no harassment noo gudniin noo kufsi noo qaris noo furitaan noo guur maaraay macalima no for wife Just take one man, one wife. Ilaahay baa yiri, goor ma ilaahay yiri? Xaggee ku qoran? Kitaabka isku diraysaan baa ilaahay maalin bar la timaadaan. Ilaahay baa wuxuu yiri bay ku leeyihin.
leeyihiin ilaahay hadduu wax ku yidhi dhiigga islaamku waa xaaraan buu ku yidhi yaa wax dila raggaa wax dila yas lesin yahay idinkaa wax dila maalin walbana ilaahay baa waxa yidhi buu ku leeyihiin haddii ilaahay wax u ku yidhi maxaa u dishaa dadka maxaa dadka u dishaan ya haddana maxaa ugu soo oydaan maxaa u dishaan haddii ilaahay ku yidhi qofna ha dilin maxaa dadka u dishaan sow haddii aaba dadkii dilaysaan faarax inki baa weligeena noo talinaya no annagaa talinayna annagaa talinayna dalkuna waa noo kala bar barna idinkaa iskale fiisaa kusoo galaysaan qaybta iyadana qaybtiina haddaan soo aadnana fiisaan kusoo galaynaa One man, one wife. Kulligii soo qoranaa yaara. One man, one wife. No more than that. Cheating. No for wife. No. We don't need him for wife. One man, one wife. Farah inki one wife. Haduu laba naagood guursado laba nin baan guursanaynaa oo ma samayn karnaa yes we can calanka wabanka ogolaaday if he married two wife we can marry two man that's the legal what you gonna say liar you don't know religion this kitaabna waaba la isku haystaaba because kitaabka afar iyo labaatanka saac dadka la dilayo dumarka la xaqirayo caruurta la kufsanayo kitaabkan haddaa nebi maxamed ka bacdigiis wax laga bedelinin waay baa dadka loo dilayaa waay xuquuqdana loo waayay waay dumarka loo dilayaa kitaabkan kitaabkii nebi maxamed ka tegay maahan faarax inki waa been la weeye iga tuura One man, one wife. Muslim baanahay laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah masagaa diinta iskale ninka waxaa qarxinayaa muslim baanahay buu ku leeyahay no hadduu kaasi muslim yahayna annagana maxaa samaynaa mataqaanaa One man, one wife. Waryaar shargareya nayaar shargareya nayaar jinni madoobi idin guraye hal nin wa hal naag no more than that hal nin haduu laba naagood guursada laba nin baan guursanayna period ilma birq wallaahi oo billaahi weliba testi baa lagaa qaadaya xuquuqo badan baan keenaynaa baalahan laydinka difayaan waxay ku mashquulina aniga iga tuura adeer waabaan iswaali jireen baalaha iska aan rabi jirin iguma ynaa mashquuli jirinin One man, one wife. Hal nin, hal naag. If he did two wife I can marry two man that's the legal soo qabso been bay barteen faarxinka been bay barteen kulligiin waa idin soo wada qabanayaa inta gabar cod lahoo dhan kaadhin saasuu telefoonkaygu yaallaa saas telefoonkaaga u dhig ko hal nin hal naag ejkan soo saaraynaa ejka hadduu gaaro naag ejkiisa amaahane naag ka yar ma guursan karo maxaan soo saaraynaa allaara qoda baan keenaynaa kitaabkan soomaalidu haysato yunow waramiin nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabkuu ka tegay ma ahan way bedeleen waa sheegaa wallaahi naagaha lagu abiyuusaa kitaabkan nebi maxamed naagaha ma abiyuusi jirin calayhi salaatu wasalaam nebi maxamed dumarka ma abiyuusi jirin calayhi salaatu wasalaam nebi maxamed dumarka ma abayuusi jirin calayhi salaatu wasalaam nimankaana abayuus ka keeray nimankan baa na baabi'iyey nimankan baa nagu ciyaaray nimankan
كان بانا الظلمي، نمن كان بانا اللقويي، نمن كان بانا عايي، نمن كان بانا كفصلي، نمن كان بانا فولي، نمن كان با حقي نوديني، نمن كان با حلكي اسكو اروريي، نمن كان بان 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 على الريال واديني واديني ادونك قف با وح بدله. It's me and I have a lot of students. You know what I mean? You know what I mean? You say what I'm saying? You understand what I'm saying? Yes or no? So, أنا قاعد واحد وين يقرأ القرآن السارة أنا مدح أنا السارة أنا وريك قال وريك قال ورن جنة لك بتاعي يقرأ القرآن يقرأ قال قلبي جاي مذا بيسي قلبي وكم مذا باي كه مسوق بسنة تلاقي دونا واحد كده عين لكن واحد الدين شيء جاية في بلار بسوق بسنة دونا واحد الدين شيء جاية ومنو Women, oh, no arms, no caris. Farah ink, share grey, share what the share grey in it. Had there a salad of Omaray, the Pagaturan. We had this share guy, Wallahi, Billahi, Otolai, Farah inkio. Wallahi, Billahi, Otolai, Farah inkio, and other cocaine, a sarna, and ill having carpentry. Listen, I know, Chaman, Sophus, Turdukne, Baraka goes to Kawa Lakasi. But I don't have a time and Ashok would it. Oh, that's fine, look would it. وين اجلد ما كودي وين عمرك عم تقع انا احب انه اقول فتي ما قام وحو ايدي دي كاهدين كو كو وحان ربا انا ندين شيغو وحان ربا انا ندين شيغو هم توارهم قبلها عقلي قال هو يا دين تلا يدكوا ابي يوسف دين تان هاداي دين تان عليه الصلاة والسلام كتغي اي تهي ما حدك لولايا ما حد ليسو دليا ليسو دبا جرايا دمركي عرورها ها ما حلو لينيا بام بارام بام بارام ما حد ليسو دليا ليسو دبا جرايا دمركي عرورها ها ما حلو كوف سنيا بام بارام بارارارارن بارام بارارارا ما حلو ليسو دليا ليسو دبا جرايا دو مركي عرورها ها ما حلو دل دليا هدانا كويلين ما حلو يخس بايا هدانا كويلين ما حلو يخس بايا لا يخسرنا يا دمروا انتصنا دمروا انتصنا دمروا انتصنا دمروا انتصنا دي مدها انتي جوقتاي اندت كان اندت كان وشيغ نور ديب كينان اندت كان اندت كان وشيغ نور ديب كينان ما حال ليسو دلايا ليسو دبا جرايا دمركي عرورها ها ما حالو كفصنايا وحاويه والينا كفصدي او والينا دلي او والينا دعي او والينا غعن بدخيهي او والينا ظلمي او والينا امسيي او والينا غو تاغسدي او والينا غو تنتي every single day waxaan soo galayaa facebook every single day every day marreexan youtube kayga u dacweeyaan every single day waxaan soo galayaa youtube wallahi oo billahi oo talaahi waxaan keenaya fbi oo geesahayga fadhida or in to so who human people in I to so because guys you wild what yara I am victim I tell you many times you know what I mean what I'm saying You understand what I'm saying? What I'm saying? My uncle by frame grey. Why every single day no harass grey nation? Why man will be no answer nation? Why man will be ask no come nation? Why man will be no eye nation? What you are so I'm not going to man not nothing. But I is in the shade so I'm not going to man not nothing. What so I don't say to come not nothing. Aku alor shan ku qaaday oo aku nas kan ku siiyay oo aku dabar kan ku saaray what is going on so many people ma ay ka siya why no harass greenisit war why ku daayir ga ku sanaysit war why xaqooda u soo saaray weydeen war why maxkamadaha beento ugu
Soomaaliya dawladeeda nooga jira. We don't care Soomaaliya dawladeeda. Jaaw Soomaali dawladeeda. Soomaali dawladeeda dumar aw daacad noo ma ahan. Daacad ku noqon mayso. Tii xininta lagugu siiyey baana raydkeena ku haysanin. Waabasa mid lagugu abuyuusiyo. Runtaa idin sheegayaa. Nin shalay asba carru gabdha soo kufsaday. Baa Soomaaliya madax ka ah. That is not. That is not a president. Ruto markaa idin sheego. Guys, waa dhibanahay. Waa dhibanahay. Waa daalanahay. Waa oynaa. Waa oynaa. Waa oynaa. Waa daalnay. Waa daalnay. Waa daalnay. Kitaabka la wato waa been. Kitaabkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka tagay ma ah. Ma ahan. Idinka idin taalla nimankan waxay wataan. Waxaa la oran jiray yuhuudda kitaabka way ka taano way badiyeen oo saara yeeleen. Wallaahi anigu yuhuudda diinteeda maaqaan. Laakiin midda soomaalida kitaabkan waa la bedelay. Kitaabkan sida Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga sheego kuma taallo, kuma dhaqmaan. Waa daalnay, waa daalnay, waa daalnay, waa daalnay. Dumaro waa layna gumaystay. Dumaro caruur nooma noola. Dumaro ma nooli. Dumaro nabar nooma taallo. Dumaro maxaa dowladda Soomaaliya inaga galay? Maxay dowladda Soomaaliya inoo qabanaysaa? Maxay dowladda Soomaaliya inaga bedelaysaa? Gabdhaha Soomaaliya jooga sida loo galaayo sooma aragtaan? Dumaro Soomaaliya isku aadinina. Isguadinina Soomaaliya. Soomaaliya waa laydinku dilayaa. Soomaaliya waa laydinku kufsanayaa. Soomaaliya waa laydinku garbinayaa. Soomaaliya cadaalad kama jirto. Nimanka anagoo United States ku nool isku kaytayaya. Soomaaliya isguadinina. Soomaaliya one man, one wife, one man, one wife, one man, one man, one wife, one man, one wife. Ayagaa keenay upper wife, four wife ayagaa keenay. No, four wife, one wife. Hadduu naa guursado nin guurso, hadduu naa guursado nin guurso, yaa kuu meernaya mi? Anaa kuu meernaya. Waan quluulux, waan qaraarax, qalsax feerax ka tay, waa jamcee cuqusii, waa sabtiya ka siisiib. Anaa kugu meerinaya, been kuma sheegayo. Been loo weeye shilinka lagugu meerinaya keliya u qaadanaya tumoor hadduu kaa eh ka kaaxi kugu xumaado kaa celin maayo. Dumarow waa daalnay. Dumarow rag waxay rabaan inay nafajiyaan. Dumarow baqdin ma jirto. Dumarow, dumarow, wamanow, dumarow idi aawe. Dumarow gabdheheni yaryarka aawe. Dumarow caruurteeni yaryarka aawe. Dumarow gabdhaalu kufsanaayo sooma aragtaan. Nimanka sagaashan ka sane jira oo gabdhaha yaryarka loo guurinaayo sooma aragtaan. Dulmiga sooma aragtaan. Dumarow sida la ii dhibaayo sooma aragtaan. Dumarow goor, dumarow waa daalanaa. Goormaa daalka ka bixi doonaa? Dumarow goormaa dhibka ka bixi doonaa? Dumarow goormaan abayuuska ka bixi doona? Dumarow wadaad ma jiro. Ma Soomaali muslim ma ahan? Soomaali kitaabkay haysata waa been. Wallaahi kitaabkaas waa been. Wallaahi Soomaali muslim ma ahan. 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 Abeen, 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 abeed, abeed, abeed baan ku koray. Abeed, maxay tiri dad, maxay tiri, maxay tiri gabadhii magaca lahayd, maxay tiri? Yaallay xabaalin bay tiri. Xabaalidu xaq maahan in lagu xabaalo, banaankaa lagu dhigaya. Laakiin deeqa afro xabaal waxaa tiri waddankii halay geeyey oo halaygu xabaalo. Wallaahi deeqa afroy yaa inaan lagu xabaalin waa kugu raacsanahay. Laakiin Soomaaliya ama waddankii aad leedahay halay geeyey, wallaahi maydkaagay wasayaan. Been ma kuu sheegayo? Wallaahi deeqoy, deeqa afroy maydkaaga ha iska geyn meeshaas. Maydkaaga way wasayaan. Been ma kuu sheegayo? Maanta markaa tiri yaallay xabaali waa kugu qoslo, waa kugu farxay. Laakiin markaa tiri maydkayga halkaa la geeyo, wallaahi deeqoy maydkaaga way wasayaan. Kuwaas ha iska geyn. Deeqa afroy maydkaaga halkaas ha iska geynin. Wallaahi ayagoo wada fuulaya maxamed xaweynaha Soomaaliya maydkaas u aadaya. Ha isku aadin.
jirkii arkay wallahi maydkaaga way wasayaanaadaa maydkaaga wadankaas yaa layga keenta laakiin wadanka aad joogtid maydkaaga alla iska dhigo waxaa waaye nimanka caqli male caar bay la hordayaan calaamaystayaal weeyaan dumarow inaga laynagu arkay nin soomaali hadduu ooyomaad sheegaysa ay hadduu wax sheegto intaasoo nin baa u hilinaysa annagana annagana waxa weeyaan gabar kastoo soomaaliyeed inay gabar soomaaliyeed ku qusasho ama ku digatoy taagan tahay biri markay soo oydana geesaha markay fiirisay aday kugu soo ordaysa ay ku leedahay waa lay dhibay waa lay dulmay soo adigu sharaycaynaayay waa lagugu soo diray gabdhoo diritaanka iska daayay waan hal nin hal naag hadduu laba keeno laba nin baa keenayna diil gabdhaha soomaaliyeedow daasta diil waa ooyayaa eedo waa ooyayaa waxaan ooyayaa eedo waa ooyayaa waa la xiilay waxaan ooyayaa gabdhaa dhasheen war caggee gabdhihiinna ku ogtihiin war caggee caruurtiinna ku ogtihiin war aawo gabdhihiinni war hooyooyinkiin ma noola war dhalinyarada soomaaliyeede war hooyo ma noola war gabari ma noola war ma noolin ma noolin waa iska soconnaa ma noolin annagoo waalwaalo baanu caruurta soo korinay annagoo dulman baan ilmaha soo korinay war annagoo waalwaalan baan qurbaha soo aadnay war annagoo waalwaalan baan ku xuti noqonay war annagoo nala dulmay baa banaanada nalagu soo daadiyey war annagoo markaan nala sayada ka sheekeeyana raggii shalayna soo xumeeyeyba isagu kaayo tegi taasisnaeray alla abeed abeed etoobiya abeed alla amerikaan ku noolay markaa saligo oo intaan qosolbaan ka dambayn wallah haddaan guulaysto gabar soomaaliyeed oo dhaxaay waad guulaysan wallah haddaan guulaysto gabar soomaaliyeeday waad guulaysan wallah haddaan meel gaaro gabar soomaaliyeeday meel baad gaari wallah ciilka haddaan ka baxo gabar soomaaliyeeday ciilka waad ka bixin believe or not maxaa shalay maa arkayd sagaashan jiro gabar yarsaan waa isqaafi maxaa isqaafiya maxaan ka qaban karaa gabdhaheenna waa dulmayihiin sayladaan naalnaa ariga carabaha loo dhoofinayaana dhaabasaa wandhay baa naftu dhaaftahay annagoo nafti baa nagu jirta ma noolin niman waa niman baa khamiisya noo xirtay niman aan kitaabkay wataa babeeyahay waa been kitaabka soomaalida wadato waa been anaa haddeer kule kitaabkiinnu waa been waa badasheen kitaabkii nebi maxamed ka tegay calayhi salaatu wasalaam ma aha kitaabkaa wadataan waa been kitaabka beedaarigay ku guursan maysid haddaa shalaygu suu guursatayna walaa ma nimanka ku yiri hooyadood iyo abahood ninka wa hore isguursadeen waa xaaraan ku yiri ma kuwaasaa kitaabkii bedelinin aniga haddaa ilmaahaygu waa xaaraantaasay sheegayaan miya ma kuwaasaan kitaabkooda qaata aniga waa la imasaafaystay marka mee guurkaygu xaaraan buu ahaa allamacay kitaab beena naga gadayaan alla maalin walbaba rag baa noo wata maalin walbaba nin baa meel noo wata maalin walbaba gabadhii wadanka dhaqdhaqaaqda nin baa soo taqaanaa soo qaxinaya wallaahi wabilaahi inaanaan kuwaana duweynaa ragooda u sheegaynaa manuun alla dumarow manuun alla dumarow alla dumaro manuuni alla dumaro manuuni oo intaana ooya iyaan ooya ma taqaanaa ma nafteedaa qabtaa inaan ooya waxaan weerka u xirnahay waa gabdhaa soomaaliya jooga waa gabdhaa afrika jooga waa gabdhaa saxaaraha maraya waa gabdhaha guryaha ku dulman idinkaadii ooya ilmadaas idinka iga kiindaadanaysa gabdhaha la dilay oo ciilka u dhintay gabdhaha ciilasha guryaha la jooga gabdhaha caruuraha lagu dayacay
gabdhaha soomaaliyeed waa dulmanteen. Ilmada idinkaani dii ooyaan waa amerikan jooga, amerika baris lama waayo. Xataa hadaa cunto weydid fuur shalfis baa jira.